رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ورلاه عبس ذيها إذن كم وقت الضضو أن نقول ضد ربي قوت كبقى أن نقول ضد إلهي كعبس سبحانه وتعالى وحان إذن دردار ميا إلهي إناد كعبسطان وحان إذن دردار ميا مقليا طيعتان وحان إذن دردار ميا أمرذ إناد مقشران وأطيع ضان وأد أمركو دفلسان إن الله لنتيسن معاسي إذن أمرين إن الله لإنتي دينك الله إذن فريان أهوغان سنادا صوبت وحيت ما كأي الدباطة ميلها قبل كميدة جيرا سيدا درتيت كلا الدمبينتا إس إحترامك إس أطيع عدا إن ضدكو أي النغضان ضد مامولي وضد شرفتو ذا إيا وناقود سيدا درتيت بو رسولكو يري مقلي أطيع عتام بان إذن دردار ميا ورئناد مقشان وأطيع ضام والسمع والطاعة إذن أمريا ورغف كستا وأذنك إذنك نتأه أوسين ولاذا وحول لكل مدونة إسكهر إماد فربضا خلاف ربضا أياد لكل مدونتا ورومدا إسكهر إمان دونتا ومدا إسخلاف دونتا ورهدي عمر دير أدهشا يقفكي إذنك سين ولاذا وحول لكل مدونة إسكهر إماد إيا خلاف ربضا سيلوغ بحيا نعالو قبت بادك رافع عليكم بسنتي ورهي سنة ذي ذا كدقة وردين تي ذا قبصد ورحاديس تي ذا نولاي وروح الله لوحان إذين جذي لازم أوها كفوقنا ورسكستها أهاتي سنة ذا نبيك أن كدقنا ولا ليا ورسولك سنة ذي سأن نولينا صلى الله عليه وسلم إسكهر إماتك الله قبحا خلافك الله قفكذا مشاكل كستو أمدي سوفوت ساري لهي وعي أقبت بادي كرتار رسولك وضيك الضيضان سيدا درتيد أيو يري وحان إذين دردار ميا أوكالي إنا سنة ذي ذا قبسطان إنا دادي أقنو ليسان خلفة ذي توصني الراشدين تأها إخيرك إي ونا قددك كوه قامين دونا وإن الله الله إنتي نبيك خليف النقطي إي أفرتي أقدم بيسي كدم بيسي أيغانا سنة ذا قبسطان وأي وحي نبيك كسعدي كسعدين هجانكي أي طبن مؤوذين ربي أي سحق أغعب صدين كوان آذيات اللازمة كو قب صدق أوحد كو قنينتان قوز دمبيتك الكاهر هدي الله وقب صدق إني كابع عن بصورة قلقة إني سنادو كابع ستاة بعكرتين ورسينا إذن كغفا كانين قوز كمتك أغو دمبية قلية وركا كو قب صدق معناها وحالو لجي ذا لازموها فوقنا وحالو لجي ذا وروح بضن قاطة وعلو لجيدا وروح بضن كسر نهضا حال الضاسي أي آذي أدلو قبت باذيا عبس ذا ألي أيو كب الله دردارك أمدو دردارمي دردارك أب دردارمي وحو يري وحان إذين دردارمي إن إلهي لغا عبس ذا ألك عبسك ولا لي الوال لغو ليبانا لما تضالوغ بحا إريري كستوكو يماذا رب مخرش كاك سميا أمر كاك اللغو قفضو ذايا ميلا ذن أغيم بالغا أرزقا إنتا صوتن الله كعبسكو هوسي ماذا غفك إلهي كعبسدا وابد بادا غفك إلهي كعبسدا ميلو سن أغيم بو ربك أرزقا غفك إلهي كعبسدا أمر كيسا الله فضو ذايا غفك ربك عبسدا علمك الله برا غفك ربك عبسدا صراتك لبد باديا غفك ربك بقا جهنما لغا كوريا غفك ربك عبسنا جنة الله نحن سيئي أن إلهي كعبسنا سبحانه وتعالى عبسنا إلهي أعلي كرئنا المعاصي كرد عضو ووحك يهر استاقي كرئنا الشهوات كأغر عضو ووحك قوك اللي في كرئنا دردد كسوك على المسجد كتماضو ووحك قوك اللي في كرئنا عكف ربضا من أدكهل لهي لكن حرانا إن تقدر بضو وحير أو حلالا ربنا راليك يا سبحانه وتعالى اللك عبسك وحالة نوعا سوالا ليال اللك عبسك ولا ليال وأرنت نوعا مريم بنت عمران أو قبر أقبع أو ولقيت أن لقرسن با مال بحضي
mar allaala markay qoomkeedii ka fogaatay meel fog sii gaartay dhanka sharqiga ah yaa ilaahay wuxuu u soo diray ama uu yidhi fa arsalnaa ilayhaa ruuxana ruuxeenii baan u soo dirnay malakul jibriil baan u soo dirnay fatamathala lahaa basharan sawiya bani aadam qaabaysan oo qurux fiican leh iyo wiil dhallinyaro isugu soo qaabeeyey fatamathala lahaa basharan sawiya mar allaala markay gabadhu meel cidlaa marayso oo ay dareentay wiil inuu ku soo baxay oo ay dareentay halis iyo khatar inay ku jirto oo ay dareentay dhibaato adag inay ku dhex sugan tahay ay aad iyo aad uga baqday inay ka badbaadi weyso ayay tiri innii acuudu biraxmaani minka allaha raxmaankan kaa magan galay war nin yahow allaha raxmaankan kaa magan galay waa goormee in kunta taqiyan haddaad taqi tahay maxay u leedahay in kunta taqiyan waxay u leedahay taqi hadduu yahay wuu dhaafi doonaa alla ka cabsi hadduu ku socdo wuu dhaafi doonaa wax dhibaataa kuma samayn doono waayo ilaahay buu xasuusanayaa subxaana watacaala ciqaabka alluu xasuusanayaa markaasuu ka fogaanayaa xaaraanta jannada alluu xasuusanaa markaasuu khayrkii wanaagga u degdegaa sidaa darteed bay tiri raxmaankan kaa magan galay war allaha raxmaankan kaa magan galay in kunta taqiyan bani aadam bay moodaa wiil bani aadam bay u malaysaa wuxuu yidhi aniga rasuul baan ahay allahay kaa soo diray waxaana lay soo diray inaan kuu hibeeyo ghulaam zaki ah wiil dahiran inaan kuu hibeeya lay soo diray ilaahay baa ikaa soo adeejiyay qof edab darro iyo dulmi xumaan ku socdaa ma ihi alla ka cabsigu waa qaali walaalayaal qof allaalo qofkuu ilaahay alla ka cabsi qalbiga u geliyo khayr iyo wanaag ayuu gaaray qof allaalo qofkuu ilaahay taqwa ku arsuqo sharaf adduun iyo mid aakhira ayuu markaa haystaa saxaabada waxay dheheen yaa rasuulallah man akrama annaas dadka yaa u fiican dadka yaa u karaamo badan rasuulkii ilaahayow wuxuu ugu jawaabay atqaahum kooda ugu cabsi badan midka ugu dhowrsanaashada badan ayaa dadka ugu wanaagsan taa kuma su'aalin bay dheheen rasuulkii allow waan naqaanaa dadka midka ugu sarreeyay ugu karaamo badan inuu yahay qofka ugu cabsi badan laakiin su'aasheenna saa ma aha yuusuf ayaa u fiican buu dhahay waa nebi ilaahay waa nebi ilaahay wiilkii waa nebi ilaahay wiilkiisa intaa ka bacdina khaliilkii raxmaan ayaa dhalay waayo yuusuf waa nebi aabbihii yacquuba waa nebi awowgii isxaaqa waa nebi isxaaqna waxaa dhalay ibraahim oo ilaahay khaliil iyo saaxiib ka dhigtay subxaana watacaala ninkaasa haddana dadka u fiican buu yidhi kuma su'aalin bay dhaheen sidaa xalxaasil way sii socotaye waxaan ka fahmaynaa mar allaalla markii su'aasha koowaad la weydiiyey waxa ugu horeeya uu ku jawaabay waxay noqotay midka ugu cabsi badan leh midka ilaahay aada uga cabsada midka wax badan xumaanta ka fogaada midka wax badan ilaahay caabuda subxaana watacaala waa bulshada ninka ugu fiican waa ummadda midka ugu sarreeya waa midka ilaahay ummadda ugu dhow subxaana watacaala yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum wardadoo rag iyo wiil waxaan idinka abuurnay buu dhaha ilaahay dakar iyo untha waxaan idinka yeelnay shicbiyaaliyo qabaa'ilo waxaan ugu talagalnay tacaarufi uguma talagalnay in lagu kormaro laakiin saa darteed ogaada midka idinkugu fiican idinkugu karaamo badan alla agtiisa waa midka idinkugu cabsi badan qof walba qof kale intuu ka cabsi badanya buu alla uga dhow yahay qof kastaa qofka kale intuu uga taqwo badanya buu alla uga dhow yahay subxaana watacaala aan wax badan alla ka cabsiga laasimna walaalayaal alla ka cabsigii maanta waa yaraaday xusuusin kartaan bajirinba qof aayad loo akhri karaa nagu yaraaday qof xuduudda alla ilaaliyaa nagu yaraatay in yar oo rabbi u naxariistay maahee walaalayaalow alla ka cabsiga aan badina si ilaahay noogu naxariisto aan alla ka cabsiga laasimna walaalayaal aan alla ka cabsiga ka dhigana sahaydii waayo wax kasta oo lagu badbaado sahay laga dhigta alla ka cabsigaa ugu sarreeya alla ka cabsigaa ugu weyn alla ka cabsigaa laagtiisa wax anfaca alla ka cabsigaa laagtiisa wax tara alla ka cabsi baa ilaahay agtiisaad ku liibaanaysaa sidaa darteed waa inaan aad iyo aad alla ka cabsiga u badinaa rasuulkii allow dadka maxaa ugu badan oo ay dadkana oo ay cadaabka ku galaan baa la su'aalay wuxuu ugu jawaabay waa afkii xibinka taranka ah waa labada ugu xun ama labada ugu daran ee dadka cadaabka geliya maxaa dadka cadaabka ku aruuriya walaalayaal waa afka shirkigaa lagala hadlaa
ربي بل لوغا شريكيلا كفرغا لوغا دواقا امدا لوغا حنتا ديباتا بدن با لوغا سميا افكا اوغو بدن قف الله الله قف كان اسا الىلين سدا درتيد بو رسول كو يري وريائي بلن قادايا وريائي ضمانايا يا عاو بلن قاضي كر انو الىلين ايو لبدي سلف جردان وحا ادخيهو عربكا iyey labadiisa lugood waxa u dhaxeeyo farjigiisa ah oo jalla u ballan qaada buu dhay nabiga sallallahu alayhi wasallam wariyaa janna u ballan qaada wariyaa iga damaani kara labada wariyaa iga xafidi kara labada wariyaa ilaalin kara labada wariyaa labada ka adkaan kara wariyaa afkiisa khayr ka sheegi kara wariyaa afkiisa alla ka cabsi ka soo bixi kara wariyaa afkiisa aayaadka alla ka soo bixi kara wariyaa afkiisa dhikriga alla ka soo bixi kara wariyaa xibinkiisa taranka ilaalin kara wartii gacanta u soo taagtay ayaa ka celin kara gacantiisa wariyaan gabar ajnabiya gacan ku salaamin wariyaanan dhunkanayn wariyaan gacanta ka qabsanin oo ilaalinaya wariyaa cafiif noqonaya yaa janna loo ballanqaadaa labada qofkii ilaaliya janna ayaa u ballanqaaday buu dhahay sallallahu calayhi wasalam walaaliyaal andadaalno adduunkan mataac quruur ah waaye xaaraanteedii xumaanteeda in badan aan ka fogaano wixii shaytaan nagu qabto nagu simbirixiyo nafteenna intay jeclaysato aan ku dhacnoon is aragnana aan ka soo laabano waladiina ittaqow idaa massahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu dadka muttaqiinta ah alla ka cabsadayaasha ilaahay dadka aad uga cabsada waa kuwa markuu shaytaan simbirixiyo waa kuwa markuu shaytaan lagdo waa kuwa markuu shaytaan xumaan ku dhex rido is xasuusto oo rabbi u soo laabta subxaana wa tacaala waxaad moodaa inayba arkayaan way ka soo cararayaan way ka soo ordayaan way ka soo fakanayaan rabbi bay ka magangelayaan inayn waa cadow cadaabanimadiisa ay caddahay xaaladaasaana loogugu talagalay laka cabsiga aan ku da dadaalno haddana dhanka kale la su-aalay waxa ugu badan oo ay dadka ku galaan jannada waa maxay waa cabsi allay dabeecad fiican buu dhahay sallallahu calayhi wasallam waa labada ugu badan oo ay dadka jannada ku galaan waa dhowrsasho waa xumaan layska ilaaliyo waa alla oo laga cabsado iyo akhlaaq iyo dabeecad fiican oo ummaddan lagula dhaqmo ummaddan waa inaad kula dhaqmi kartaa bulshada dabeecad wanaagsan ma gaarsiin kartaan hantidiinii xoolihiina war waxay rabaan baahi ma tiri kartaan war wax allaalla waxay u baahin qof baahi tiri kara waa allah ee ummadda waxaad kula dhaqantaan weji furfuran waxaad kula dhaqantaan bashaashnimo waxaad kula dhaqantaan dabeecad fiican waxaad kula dhaqantaan akhlaaq wanaagsan taasaa ummadda la gaarsiin karaayo tee aan gaarsiino taa ummadda aan kula dhaqanno walaalayaal annagu ma naqaano si rabbi looga cabsado ummaddii akhlaaq fiican kulama dhaqanno xaggee u soconaa ummade wixii ugu badnaa ee jannada lagu gelayo alla ka cabsigaa gadaal baa laga tuuray wixii ugu badnaa ee jannada lagu gelayo dabeecad fiican ahaydna tiina ma hayno maxaa janna ku gelaynaa maxaa ilaahay noogu gargaara subxaana wa tacaala cabsi alle iyo dabeecad wanaagsan alla ka cabsi iyo akhlaaq fiican ninu la dardaarmayuu ku yidhi alla ka cabsa meel allaalla meeshaa joogto masaajid maan ku jirnaa buu kugu jawaabayaa suuqa markaad uga dhahda ilaahay ka cabso tukaanka isagoo xumaan iyo waxyaabo kale ku jira xaaraan iibinaya haddaad dhahda ilaahay ka cabso masaajidada la tag buu kugu jawaabayaa teena caasiyaddee magaalada maraysa afka casaanka marsatay diraca khafiif ka wadataa rabbigaa ka baq haddaad dhahdo masjidka la tag bay ku leedahay alla ka cabsiga war ilaahay ka cabsada meel allaalla meeshaa joogtaan nebiga ku dardaarmay sallallahu calayhi wasallam haddaad guryihiina joogtaan ilaahay ka cabsada haddaad masaajidada ku jirtaanna alla ka cabsada haddaad gawaari saaratiin ilaahay ka cabsada haddaad meheradihiina joogtaan ilaahay ka cabsada meel walbo aad joogta rabbigaa ka baq hadday xumaani kaa dhacda buu dhahay nebiga aadami baa la yahee bani aadam baato waad qaldami kartaa iyo xumaan raacsa ay kaa dhacdo wanaag raacsi war tawba raacsi war alla ka cabsi ka dabageey way kaa tirtiraysaa way kaa masaxaysaa waa nimcada ilaah subxaana wa tacaala wax un hadday kaa fagtaan ilaahayow dheh wax un hadday kaa soo baxsaan allow ii dembi dhaaf dheh wax un hadduu afkaaga soo boobo xaaraana ilaahay u carar way kaa tirtiraysaa midda saddexaadna ummadda la dhaqan dabeecad fiican saddexdaabuu kula dardaarmay sallallahu calayhi wasallam meel kasta waa inaan ilaahay uga cabsanaa xumaan haddeen naga dhacdo waa inaan saynoo laga tirtira tooba ka dabageynaa haddii aan bulshada iyo ummadda ku dhex jirnana waa inaan akhlaaq fiican kula dhaqannaa
وإن وجه فرفرنا كل دقنا وإن بشاشات في عن كل دقنا وإن أمدنا جعلان وإن أمدنا سود ويان وإن أمدنا نوحيسا وإن أمدنا آدي آد أي كل نقضان مد كقد كذا الكيسة إيه وعيابي إلى جوجتان كيسة لو هشتو تانا وعي كو إما كرتا وخلق ذا في عن وعي كو إما كرتا ودب إجا ونكسن وعي كو إما كرتا خير كي وناج الله كعبسك ولا ليال حالد النوع عصوى يأدي أن وجود ذلنا دردارا كإلهي أمد أدردارنا والله كعبسك أن أدي أن وجود ذلنا والصيادة إدردارا كنبي أمد أدردارنا والله كعبسك أن أدي أن وجود ذلنا وحن إسكت دردارنا والله كعبس دمانتين وحن إسكت دردارنا وإلهي إن لقبق سبحانه وتعالى وإن دينت إسلام كله كان سنادا وإن إسلامي كرنا أول إسديبي كرنا ربنا إسديبنا سبحانه وتعالى إلهي بالنبي إبراهيم لها الله أجري أسلم قال أسلمت لرب العالمين والإبراهيم إسسلم والإبراهيم إسديب والإبراهيم ربك إسديب قال أسلمت لرب العالمين هذا إسديب محال هليا هذا ربك إسلام محائفة إيداء محائقة سجل يمدهن إذ قال له ربه أسلم ربك بعد هاي أسلم وره جاسن إبراهيم والإسليب قال أسلمت لرب العالمين عالم كأودن ربك خلقا إسليب بويري ووصى بها إبراهيم بنيه الميس قدر دارمي يعقوب قدر دارمي المهيجي بويري إلهي الدين أيو إذن دارتي إن الله اصطفى لكم الدين وردين لأن متهين ولا ليال دين تتن أقصر يسوى دين تإسلامك تاسى الله إذن دارتي دينتا اوغو اخلاق دا فيعن وا دينتا اسلامكا تاسا الله ايدين دورتي دينتا اوغو عدالة دا بدا وا دينتا اسلامكا تاسا الله ايدين دورتي دينتا اوغو نظافة دا بدا وا دينتا اسلامكا تاسا الله ايدين دورتي سبحانه وتعالى إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون هادي منين إذن كون مسلمين أهين سد في عبو أولا الدردار ميا دين إسلام كو فهم سينيا خير كي وناقو تصالينيا حالدها وحالدها أقو ونكسن وحان إسو الدردارنا ولا ليا الخير كهالنقضو وحان إسو الدردارنا حق هالنقضو وحان إسو الدردارنا الصبر كهالنقضو والعصر إن الإنسان لفي قصر عصر كمركو الله كدارتي كذب وحو تلمامي إنسان كدمانتي إنو وضا خساري وروالا خساري أمان أوحفا إذي ملاها وروح تجارة كفا إذي ملاها وروح جناس كفا إذي ملاها إلا الذين آمنوا إنتي الله رميسي ماهاني إنتي إيمان طب الله جهلي ماهاني إنتي إلهي حقي سي دينتي سي رميسي ماهاني إلا الذين آمنوا كذبنا وعملوا الصالحات عمل في عنقبتي عمل كي قبتين وعمل صالح عمل حن مقبنين عمل كوضو عمل بدعي خرافات ميلاك كين ان لاقون مئه وعمل نبي الله قد ضيذي صلى الله عليه وسلم وعمل إخلاصي الله درتي لو لجيذي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات كذبنا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر حق إي صبر كإصدر دارمي حق إصدر دارمين قبل كود أيا قبل كالا حق إصدر دارمي حق ما حق دارن إصدر دارنا حقي ما أنت آوي يا يقان حق وحلى يرهذه فماذا بعد الحق إلا الضلال ولا ليال حق ما حكدم بيوم بعضيهين وركي حق ديدا بعضي بوروا وركي حق ديدا حمام بوروا وركي حق أن رب وحيابك للدنيا سادرت بو إلى أهليه وتواصوا بالحق حق إصدر دارمين هذا الصبر كي إصدر دارميان قبل كود قبل ككل كلمة حق توحيد كي إصدر دارميان ميد كود ككل إنه حق بتو در دارميا حق إن الكلية إن قلنا نلا در دارميا دين تا إسلام كوا دين وحكست يقف والبحق يسسيسي قبل حق ذي سيسي نك جورسنا هي حق بالسيي قبل الجورسنا حق بلا ذهاي إسكدا وحكله ما لبوا رسولك صام رئيس حافظ وضد فدسا استاجو ككعب ويري وحان إذن كجدي جا ودوين كإن فدي سطان والله كم مارمان إن فدي سنة يدهن رسولك الله كم مارمي كرنه رسولك الله وان مجالس تينا الله كحسنا وان إسحسوسنا قريو قل قل إهي دقيهين إن بلان ضدكو مصو فدي سنكرا سادرت ابن الله سائسك شاكيسنا حقا يواناقان إصدر دارنا رسولك الله نودا إنا جدك فديسانو هداد إغدي دين إلا فرد ما هي وحكالي فعض الطريح حقا وجدك حقي سسيا حتى إسكدا وحكالي وضضا حقا لسيا جدك أنقص عن حق بيت إسلام كسيا
shimbirihi wax alla la wixii ka soo haray dawaabti duur joogti bani aadam iskaba daada wadada lagu soconayo qashinka lagu tuuro wadada lagu soconayo dadkay ku dul socdaan ba islaamku xaq siiyay maxaa dhiman islaamku ka tagay waxa ka dhiman oo aan ku dhameystireyna maxaa waaye walaalaya waxa ka dhiman ee aan isleenahay waxa saa islaax iyo wanaag aan u weynay oo diinteeni ka la'nahay maxay tahay jidka hadii xaq la siiyo walaalayaal wadada hadii xaq la siiyo waxa kaloo islaamku ka dhiman ama uu ka tegay maxay tahay jidka xaqiisa siiya qaaluu wamaa xaqu ariiq ya rasuul allah jidka xaqiisa muxuu ya rasuulka ilaahayo waa haddii aad fadhiisanad indhaha laabto waa indhaha oo la laabo waa salaanto la ridiyo waa dhibkoo laga celiyo waa ummaddo macruufka la amro munkarkana laga reebo buu dhahay sala allahu calayhi wasalam intaa haddaad samayn kartaa waddooyinka fariista haddaadan samayn karin soomaa qaladiina aada walaalayaal yaa indha laaba tii soo marta mar allaala markaan saan u eegnayna gudubtaan gadaad u fiirina haddana xaaladdaasaan maraynaa waxaa dadka qaarkood iyo dhallinyarada gobol ka mid ay u fariistaanba inay daawadaan dumarka meesha maraaya wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun war ilaahay maa laga cabsado war taqwadii alla ka cabsiga maa lagu dadaalo ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu noo tilmaamayaa jidka haddaad fadhiisanaysan xaqiisa siiya oo indhihiina laaba dadka salaanta ka qaada mar allaala markay idin salaamaan oo assalaamu calaykum laydin dhaho wa calaykum assalaam ugu jawaaba dhibka ka daaya dadka ha ku qaylinina buuqii dhibaatada ka dhaafa dadka maray dhagxaan ha ku tuurinina ha ku foorinina waxaasoo dhan ka daaya oo dhibka ka celiya sidaa darteed macruufkana amra munkarkana reeba haddaad ku aragtaan qof xumaan samaynaya si fiican ula hadla haddaad aragtaan qof qutaco dariiqoo waddada ummadda ka xayiraaya si wanaagsan ula hadla intaa haddaad samayn kartaan walaalayaal waxaa naloo tilmaamayaa ina saa yeelda sidaa darteed ayuu ilaahay tilmaamayaa ibraahim markuu nooga sheekaynahayey inuu yidhi caruurtiisa ilaahay diin buu idiin doortaye falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun am kuntum shuhadaa id xadara yacquub almowt mase shuhadaad ahaydeen xilligii ee yacquub geeridu ku soo xaadirtay caruurtiisii buu u wacay yaa baniya caruurtaydii buu ku yidhi mar allaalla markay geeridu ku soo xaadirtay wuxuu rabaa inuu dardaaran u dhaafo wuxuu rabaa bal inuu ogaado imtixaan ka qaado wuxuu rabaa bal inuu fiiriyo heerka ay gaarsiisan yihiin ilmahaygiiyow maxaad caabudaysaan min bacdii anigadaashay war waa dhiman rabaa waa idinka tegi rabaa maxaad caabudi doontaan war haddaad dhinta maxaa ilaah idiin ah war haddaad dhinta maxaa diin idiin ah maxaad caabudaysaan min bacdii jawaabtooda fiiriya qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika ibraahiima wa ismaaciila wa isxaaqa ilaahan waaxida waxaan caabudaynaa ilaahaad caabudi jirtay waxaan caabudaynaa aabbayaalkaaga ilaahooda waa ibraahiim iyo ismaaciil iyo isxaaq ma aha ilaahyo badana ilaahan waaxidan hal ilaah baan caabudaynaa allahaasaa noo hogaansannahay allahaasaan u hogaansannahay allahaasaan ikhlaas u nahay allahaasaan u go'sannahay allahaasaan caabudaynaa aabbe isagoo degan oo maskaxdiisu qataam tahay oo ku faraxsan buu qabrigiisa aaday sidaa darteed walaalayaal dardaaranku waa shay muhiim ah waa arrinta laysu dardaarmo khayrka iyo wanaagga waxaa laysu dardaarmay u fiican tahay alla ka cabsiga waxaa laysku dhaafay u fiican tahay ilaahay ka cabso dabbaa ummadda waxaa ugu neceb qofkii yidhaahda ilaahay ka cabso wuxuu ummadda ugu necebee qofkii ilaahay xasuusiya waayo wuxuu rabaa xaaraan kasta inuu galo wuxuu rabaa wuxuu doono inuu cuno wuxuu rabaa suu doona inuu u socdo wuxuu rabaa suu doona inuu u hadlo walaa saan doonayaanan u hadlin ee sida ilaahay doonaan u hadalna subxaana wa tacaala war ilaahay suu raba aan wax u samaynaysaan annaga rabna aan iska dayno waayo tahayna qiimo ma laha waxaan annagu jecelnahay wax fiican ma aha bani aadamka in badan bay xumaantu jecel yihiin nafsadu la amaara bisuu xumaantay in badan ummadda amartaa waxa ku hogaamin kara diinta islaamka ha ahaato waxaad raacaysa ilaahay aayadihiisa ha noqdo waxaad ku dayatood ku ficnaanayso waa aayaadka ilaahay xaaladda aan ku dadaalno oo rabbi aan ka cabsano oo khayrkii wanaagga aan ku dadaalno alla ka cabsiga in badan bay fuqahadii iyo culimada badankood isku dayeen inay bal wax ka cabbiraan qolaa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa jaliilka oo laga khawfo waa ilaahay subxaana wa tacaala waa in mar walba ilaahay kula weynaadaa waa in mar walba ilaahay subxaana wa tacaala aad ogaada raqiib inuu yahay dushaada ilaaliya ka ah inaad mar kasta ogaata inuusan rabbi ku faaruqay inaad mar kasta ogaata waxaad siriyaysanayso iyo waxaad muujisanayso labadaba inay ilaahay isugu mid yihiin subxaana wa tacaala
وإنات أغات إلهي سبحانه وتعالى عدم ليس أول ديسة إنت صدن وإن أد كل ويناته أو أد أجاتا تاسا وحي كوكك اللي في كرتا إن ربك كبغض سبحانه وتعالى تاسا وحي كلي في كرتا وحبرا أو أصمين لهيد أو دنبئة أو حرام أو حمان إلى المركا كفوغاتو تاسا والله كما مرمانو إن قفك وكقوف إلى سبحانه وتعالى وحي كف الصيران أو كالي قفك إنو قناع علي ماذو او كقنا عقاته وح الله لو وحو اله سي سبحانه وتعالى ها انقل تاجنا ولا ليال وحو ربي اذن قرن هلي ميسا سبحانه وتعالى وحو ربي اذن قرن اذن دين عمر مايو شيلن ادي الله ده قف كلا قادن مايو وحو سن الهي كو قرن حتى حرام كو راديسو اي حتى حلال كو راديسو لبد هلي ميسيد سادنتد وا انان ايرينو وا انان مر والبخيل كي وناغا كو دادالنو وا ان قناعنا كو جرتا وإن قل عكرنا وحي ربنا سيه سبحانه وتعالى حبت رؤيتي ما أنت ضبط قرعت وأنا قناعك قاضطا وأنا أسكو أرقتين أمضى أبص الرئيس وأنا أسكو أرقتا إلهي ابن هد بضن أوين إنه كقول ليه وأنا أسكو أرقتا لكن مالي والبهدان أشتكونه مالي والبهدان إلهي كشيغانه مالي انتان كمان هلنه إي مالي انتان كو هلنه بعد يسوكا يمد مقطه أو رب دقين أشتكو وأن أفر الله تنسى على الدلتاقن هاي سوق بان لغو جري ساسان لغو نعضي أبار بانكو جرنا بلايا نغو هفستي هديب الحمد لله أن لك وايا ولا لي الفائدة قيمة مليهن لا إن شكرتم لازيدنكم ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد هداد إغو الشكر سانا هداد إغو الشكر سانا وان إذين كرنين بودا إلهي هداد إغو كفر سانا عذابك إغو شديد حولها فرح بدن ee lagu siiyay ee aad ku kufrisay laftigooda lagu cadaabi kara ayaga laftigooda ilaahay ummada ku cadaaba subhana wa taala imisa lagu cadaabay meeqa lagu baabiyay meeqa lagu halaagay hantidoodii xoolahooda walaalayaal waa waxan cadad iyo tiro lahayn sidaa darteed aan rabbiga caabudno aan taqwadiyalla ka cabsiga ku dadaalno aan noqono ummad qanaaca leh oo qanaaca qaadata oo in badan ilaahay umma hadisa waxa la siiyay ha u yaraato ha u badnaato ummad raali ku noqoto ilaahay aan noqono subxaana wa tacaala waxay kaloo tilmaamaan oo lagu fasiraadaa la yiraahdaa waa inaad ku camal fashaa kitaabka alla soo dejiyay subxaana wa tacaala waa camal fal maxaa lagu camal falaya tanziilka kitaabka alla noo soo dejiyay muxkamka subxaana wa tacaala wax ka maqan malaha danaheeni waa noo daboolay baahideeni wuu noo asturay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaama diina yuhuuda majersan jirtay aayadda aad iyo aad bay ugu faraqaniini jireen cumar intay u yimaadeen bay dhaheen aayad kitaabkiina ku jirta haddiina la ku soo dejin lahaa haddaan macsharta yuhuud nahay wallahi waan damaashaadi lahayn feestaanu ka dhigan lahayn waan ciidi lahayn bay dhaheen ayuu aaya bu yidhi waa aayadee alyawma akmaltu lakum diinakum wa akhli waa nin yahuudi a walaalayaa wuxuu tamaninayaa diinteena wuxuu jeclaysanayaa aayad aayada qur-aanka ka mid ah wuxuu aad iyo aad u tamaninayaa xukunkii dastuurkii axkaamta iyo diinkii qur-aanka aan haysano in lagu soo dejin lahaa waayo waxay wuxuu ka arkay dhaqanka saxaabada wuxuu ka arkay say diinta ugu toosan yihiin waxaan tamaninaa bilcagsi waxay haystaan wiilkooda waxay haystaan baan tamaninaa wiilkeeda dhallinyaraha say jeegada u xirtaan bay dhallinyaradeena u xirtaan fiiri dawaaryadii meelaha laga tolo dharka ee haweenka iyo dumarka buugaag baa taala ayagaa ku sawiran goonadu say u jeexaan bay kuweyna u jeexaan say u tashtaan bay u tashaan say u dalbadaan bay u dalbadaan markii horena diinteenay tamanin jireen annagay noo soo faraqaniini jireen waa aayadee alyawma akmaltu lakum diinakum war naga tag buu dhahay cumar waa kaa naqaanaaye war aayadda waa naqaanaa xilligay soo degtaan naqaan sababtay ku soo degtaan naqaan nebigu markuu ay ku soo degayso meeshuu taagnaa baanu naqaanaa war annakaa kaa naqaana diinkeena na beri may sida naga tag xaaladda noocaasaa loo baahan yahay walaalayaal waa inaan noqon karnaa dad diintooda wax ka yaqaana waa inaan noqon karnaa dad qur-aanka wax ka yaqaana waa inaan qur-aankeena ku faanaa waa inaan qur-aankeena akhrinaa waa inaan qur-aankeena tafsiirkiisa baranaa waa inaan wacaanidiisii waxa uu sheegaya ogaanaa waa lagama maarmaan dhallinyaroy dhallinyarada muslimiinta maanta joogto doorkiina la marayaa in badan baa ka soo baxay waajibkoodii kuwo fara badan baa adduunka soo maray qaar baa la jarjaro la googooyey qaaraa ilaa hadda meelay jiraan la la'yahay intaasi inay diinka rifaacaan inay islaamka kor u qaadaan inay ummadda ka bixiyaan addoonnimaday addoommada addoomo u yihiin ay u bixiyaan ilaa cibaadati rabbi alcibaad walaalayaal xaaladda noocaasa dadaa ahaa
xaaladda noocaas dadka xaalkoodu saa ahaa waxaan isku haysanaa waxaan qiimo lahayn dhallinyaradii waxay 24 saac ka fakaraa waxaan qiimo lahayn dhallinyaradii waxay 24 saac maskaxdooda ku jira sidii loo qaadi lahaa siday u dhoofi lahaayeen say meel kale u aadi lahaayeen xaaladahaasoo dhan bay arrintii isugu timid in badan rabbi ha la caabudo wax badan khayrkii wanaagga ha la isku dardaarmo ilaahay awaamirtiisa ha la fuliyo daacaadka ilaahayna yaan la dhinac marin sidaa darteed ayuu ilaahay ayay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa ku camal falka kitaabka qaybta ugu dambaysa oo ay ku fasireen taqwada waxaa ka mid ah alisticdaad waa diyaar garow in loo diyaar garowo maalinta geediga geedi baa nahay walaalayaa adduunka geedi baa laga yo waa laga guuraya waa laga guuraa daar adduun oo daar aakhira loo guura war gurigaagaa lagaa bixinaa oo qabri baa lagu geyna war ilmahaagaa lagaa dhex bixinaa oo cidlaa lagu dhigaa war hantidaadii xoolahaagaa lagaa qaadayaa oo meel waxba aan ool baa lagu geyna saa darteed aan ku xisaabtanoon ogaano inaan meeshaa geedi ka nahay inaan guriga ka guurayno inaan meel kale u socono daartan inaysan ahayn daarta qaraarka ah inaysan ahayn daarta sugnaanta ah ummadda ugu wacno nin dadkii hore ka mid ahay rabbi kitaabkeed ugu ammaanay rajul mu'mina oo iimaankiisii qarsanayay fircoon qoomkiisii ka midaasoo dadkiisii waaninayo yiri yaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaad war qoomkayo maxaa dhaco najaad idinkugu waca mar walba badbaadaan idinkugu wacayaa watadcuunanii ila annaar naar baad iigu wacaysaa naar baad ileedihin kaalaya imaada anna waxaan idinkugu wacayaa badbaadada wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaad watadcuunanii ila annaar naar baad iigu wacaysaan tadcuunanii liyakfura billaah inaan ilaahay ku kufriyo oon u shariig yeela wuxuuse waxaan cilmi ogaal u lahayn ayaad iigu wacaysaa wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar allaha casiiska ah dembi dhaafka badan jidkiisaan idinkugu wacayaa allahaasaan idinkugu wacaya idinlaa kaalaya caabuda warkaalaya khayrkanii wanaagga ku dadaala wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar laa jarama annamaa tadcuunanii ilay laysa lahu dacwa fi ddunya walaa fi laakhira waxaan aad iigu wacaysaanoo qoryaha ah dhagxaanta ah hawo la caabudo ah maado la caabudo ah qubur la caabudo ah wax allaalla waxa noocaasoo kalood iigu wacaysaan waxa xaqiiqaa laysa dacwa inaysan lahayn adduun iyo aakhira labadaba meeshaan u noqonayna maradkeena waa ila allah musrifiinta waa asxaabu nnaar fasatadkuruuna maa aquulu lakum waxaan maanta idin dhahay waad xasuusan doontaan buu yidhi maalin aan maanteen baad ogaan doontaan maalin aan maanteen baad ogaan doontaan fasatadkuruuna maa aquulu lakum waxay damceen inay dilaan wa ufawidu amrii ila allah amarkayga allaan u bandhigtay buu yidhi ilaahay ayaan u bandhigtay ilaahay addoommada waa arkayaa fawaqaahu allah sayi'aati maa kasabuu wax allaalla wixii ay kasbeen oo ay sameeyeen ay camal qabteen xumaanteedii buu ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala xumaanteedii buu ilaahay ka badbaadiyey makrigoodii buu alle ka koriyey subxaana wa tacaala aan xaaladaan noqono aan diyaar garowno aan ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isu dardaaranno aan iimaanka la nimaado iyo camalka saalixa ah xaqa aan isu dardaaranno midda ugu dambaysana wa tawaasaw bisabri sabarka waxaa loo qaybiyaa 3 qaybood walaalaya midna diintaa lagu sabraa fadhiga masaajidkaa lagu sabraa xaqa iyo wanaagga dhegaysigiisaa lagu sabraa ilaahay wax allaalla wuxuu khayrkii wanaagga ka dhigay ajirka laga helaya lagu sabraa midna waxaa laga sabraa macaasida waayo naftaa aad u jecel wax badan bay jeceshahay inay iska socsocotay dhaqdhaqaaqday masaajid fadhinin wax badan bay jeceshahay inay iska tumatay raaxaysato wax badan bay jeceshahay shahawaadkaa inay iska raacdo waa laga sabri siiyaa waa laga xabisaa walaalayaal waa laga xiraa oo waa laga xabisaa midna masaa'ibtii dhibaatooyinka adduunkaa lagu sabraa haddii ilaahay wanaag ku siiyana waa lagu shukriyaa haddii imtixaan lagu saarana waa la sabraa waa qaybta 3aad waxaa lagu sabraa waxyaabaha dhaca waxaa lagu sabraa masaa'ibtii imtixaamaad ka yimaada waxaa lagu sabraa dacwada waxa kaa soo gaara waxaa lagu sabraa cilmiga aad baranaysa waxa kaa soo gaaraya tacab iyo dhibaato ah mashaakilaadkaasoo dhan waa lagu sabrayaa walaalayaa waa shay muhiim ahoo aad iyo aad loogu baahan yahay waayo sabirku wuxuu noqonayaa farajka miftaaxiisa sabirka ayaa wuxuu la jiraa mtaqaanaa farajka mar allaala markaa sabartaa ilaahay faraj iyo kurbo kaa qaadaya dhibaatana kaa faydaya gabadh saxaabiyad ah ayaa canug yar oo ay dhashay ka sakaraaday ama ka xanuunsaday abi talxaa dhalay mar allaala markii cabbaar uu xanuunsanaa buu aabbihii baxay say axaadiistu tilmaameen mar allaala markuu baxay intuu maqnaa ayaa canugii la qidooday
نفتي با كبحضي ومسلم أي سميسة انتي سوق بطي كي يراميد كيسي عقاجي سي ملقية صديقتي وقريقة كمتعة وهم ملحة أرججح ملحة بأيي ملحة قأيي ملحة إلهي بيتقانا سبحانه وتعالى ولبدرس كي لحظة شيء تري عد الشيء كرتا أبا طلحة عنو قيسة إنو انتي مجيرو إلا أن أنيغا أشيغو أنا أشيغانا يمين كيغي فرحة كقادة بيتري درس كي بي لحظة شيء dadkii meeshay la hadashay abaar buu maqnaaday waa yimid waa wiil waa aabe anu ka xanuunsanaaye salaan kadib buu dhayma facala ibni anugeygi see noqday war iga warramakeygi yaraa see noqday waxay tiri waaskana maakaan intuu hadduu ka xasilan yahay canugu waa xasilay uu degay waxay ula jeedaa dhaqdhaqaaqii xarakadii baa dhaato naftii baa ka baxday wuxuu u qaatay canugu waa xasilay uu hurday waasay rabtay ayada waa sidii ay rabtay inuu u fahmo intuu ahaa hadduu ka xasil badaya bay tiri hadduu ka deganaan badan yahay canuga yar hadduu ka degay canuga yariiska ah mar allaala markii intaa ay samaysay cashadii ay ugu talagashay u keentay sharaabkii wuxuu cabilaaya ugu talagashay u keentay waa casheeyo wuu sharaabay kadib bay baxday waxay isku qurxiday habeenka sida ay habeenada kale isu qurxin jirtay si ka qurux badan oo ka udgoon badan oo ka caraf badan markuu arkay inantu inay dhalaalayso ayna udgeyso waa kaxiso sariirtu la aaday wax allaalla wixii mucaamalaad ah oo nin iyo naagtiisa dhex mara markii ay dhex mareen oo ay aragtay jaanib kasta inuu ka dhargay caanihi uu ka dhargay cashadii uu ka dhargay ayadii uu ka dhargay ayay tiri soo dhow su-aal baan ku weydiinayaay ka warramo qoom hadday caariyo qaataan oo ay qoom ka soo caariyaystaan caariyo ka bacdina caariyadoodii ay ka soo codsadaan ay dhahaan digsigaan idin siinay aad naga soo daba caariyaysateen la siiya ama alaabtii kale keena allahum an yamnacuhum miyay u diidi karaa qaala laa maya buu yidhi markaasay tiri maxtasib ibnika ajirka cunugaaki ajir xisaabsa waaye caariyo ahaa shalaa ilaahay na siiya subxaana watacaala maantana ilaahay baa qaatay subxaana watacaala waa qiso aad iyo aad u dheer oo cibro fiican leh saa darteed walaalayaal watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri gabdho iimaan badan bay ahaayeen gabdho diinta alla ku xiran bay ahaayeen hamigooda dahabay farta gashtaan ay qoorta gashtaan ay dhegaha gashtaan ma ahayn ta jannaday ka fakeri jireen walaalayaal kuweena waa la dhaqi la'yahay kuweena wax kastay kuu haystaan sabir ma laha dulqaad ma laha alla lama yaqaano shanta salaatiiddu kataaba khayri wanaaga maalinta maalin kasta haddii gadaal loo sii raaco waa saddex ila wax ka baxsada salaadaha waa afar iyo shan qaara laga yaabaa saddex maalmood inay ka tagaan dad diineed mabanihinba maxaana loogu gargaar la'ya baa leenahay maxaa ilaahay noo nasrileeya baa leenahay gabdhaha noocaasa fiiriya habkay xaaladooda ahayd fiiriya gabadha hadda aan tilmaamayno iyo ninka xaaladaha iyo waxaa wanaagga dhex maray maxay sabab ku noqotay maxay ku timid sidee ninkaa ku soo islaamay qisada haddii dib loo sii raaco waa wax ku fajicinaya waa wax kaa yaabin kara mar allaalla markuu doontay tiri mushrik baatay marka hore islaam ninka ugu hanti badan waa magaalada madiina asaa ugu xoolo badnaa khaasatan timirta geedaha asagaa ugu badnaa dadka hantiilayaashuu ku jiray aad buu la yaabay markay diiday wuxuu isyiri nin kale oo kaa hanti badan amuu jiraa magaaladu maskaxda la raacay oo yaa waay midka saa laga yaabay inay gabadha ogolaato mawjaduu la haysta maba ahanba adduunkaluu la haystaa hanti iyo xoolo iyo waxbuu fiirinaa ayaduna meel kale wax ka fiirinaysaa alla agtiisa wax yaalay fiirinaysaa mushrik baa tay tiri haddaad islaamto wax galoon kaa raba ma laha aad buu ula yaabay waa fajacay waa fikiray kelimada tawxiidku u qiray way soo kaxaysa nebigay u keentay sallallahu calayhi wasallam waxay ku tiri agtiisa ku qir rasuulka waa qiray oo kelimada tawxiidku ku qiray rasuulkii allow marqaati ka noqo meherkayga waa islaamnimadiisay tiri kuweena saa ma yihiin maanta mid kasta midka kale intuu ka hanti badan yahay ka lacag badan yahay ka dollar badan yahay ka waxa badan yahay haddana haddii la dhaqmi lahaba qaateen waxbay ahaan lahayd haddayba dhaqmi lahaayeen waxbay noqon lahayd dhaqanna ma jiro wixiina way qaateen diinna laguma socdo gabdhaha niman gaala ah ayay guurkooda sabab ugu noqdeen inay ka soo badbaadiyaan dhuxulaha naarta waa guurkooda dacwo noqday walaalayaal guurka ay guursanayaan bay u isticmaalayaan diinta islaamka ay u isticmaalayaan inay ragga soo hanuuniyeen ay gaalnimada ka soo bixiyaan ay khayrkii wanaagga ku soo dabaalaan caawa gabar doona bal su-aasha ugu horeysii tan labaad ee ku weydiinaysa waa qabiilkii dollarka meel kuu yaala mid ku dhahaysa mara salaada ma tukataa yaa la yidhi weli annaga naga mid ah war yaa la yidhi waa ma jiro bacdanay xaaladdu saa tahay walaalayaal aan noqono dad islaam ah oo ahludiin ah oo ahlu khayr ah oo taqwo iyo diinihi alla ka cabsi ku socda alla ka cabsigu waa muhiim waa muhiim alla ka cabsiga waxyaabaha ilaahay dadka khayrka ku siiya subxaana watacaala haddaadan taqwo lahayn
هذا الله كعبس قصر لين هذا الدين إسلامي ولا جيدا قصر لين أقول الله كعبس لقاك إنه سوحبك هو هجاجين واحد قصتوي كاك على فرفر مايان وعاد سكوك أنت نباتهم بابك على كل ما يسعى سكستو أدونك سوكا كعو سوكا كر نقضعة وبال إيهوك إيقصاري بأبا قدام بيا حالة ها صدر إنا كو حسابك نوال لك ممارما أساس كان لك عبس عنك دقن إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته آيات زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون إيمان يا لي رهذا وريا إيمان له مؤمن يا إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم إلى باطل الشيء قلبي صعب صنايا قلبي مرر إيمان ولا ليا قلبي حارن كب حسيني قلبي حق دي حمام بفارستي قلبي قبيالات حمام بادح فديستي قلبي مشاكل بدن بادح فديستي والذين إذا ذكر الله إله بكر كم مقلين وجلت قلوبهم وعب صنايا قاركود قارا آية قرآن انت اللو قدو الأقري استاقة كدي عجري ولا ليا عمر با مقلي أصغو أما أقري أما مقلي أيضا وطور الأقرين أي إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع ما قام المضبوط الكييلي ما قام المضبوط لبوقنا عذاب كيلهي وابعا وحلنا ينمجر فإذا نقر في الناقور نبا أقري ودع فما وادمتي إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم قلوب تضع بصنيصة نبي صلى الله عليه وسلم إن تعذبهم فإنهم عبادك ودافن ويصلى الله عليه وسلم إلا واغو كبريو أيضا سوكوع العليناي قرآنك حقينك مرأي قرآنك حالك يسمحوا يا ولاليا أفمن هذا الحديث حديث كان إي قرآن كان مية تعجبون وتضحكون ولا تبكون مليا بنتين بودايلا سبحانه وتعالى مقص ليسين مؤينيسان مية هذين الأخرية مؤينيسان مية هذا أخرسان ما كنت تدبري سالمية هذا أخرسان كم عمل فلي سالمية أفا من هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون ما قص ليسان أم أيني سالمية وأنتم سامدون وادقراري سان ولبا وادهيسي سان ولبا سامدين يغافلين باتهم ولبا ساهيي لنا قرآن كان هذه بوراه لقصو الدجلة ويقو إلى عيان ولا عليا هذه بوراه لقصو الدجلة ويجيح من العيان هذه اللي قصوا الدجيل لها الجباشة سكة لين نقول لها يا قرآن هو قرآن معجزة قرآن كي هدينا لكو أخريي أول سيديني نهاي إلهي إن الحسوسي أن إسبدالي لا نهاي ميت كوركي أن كدعى أن إسبدالي لا نهاي واحد قصتور لبا تدعى أن سيديني نهاي دادو حقي أسرعنا قرمي صلين هلينا قرآن كو قرمونا جلعنا يا قرآن كو قرمونا نو نقونا يا مدنا نقاتلقا دكو جلعسانو قلوب تودا إيو جلكو دي وحوضو نجلعيا قرآن كو إنه نقض قرآن التأثيرين كرا قرآن كو إنه نقض قرآن نبدلي كرا قرآن كو إنه نقض قرآن آديات قيمة بضل قرآن كو إنه نقض قرآن آديات معجزة بضل رسولك صلى الله عليه وسلم مر الله لمركي جريد كسو حاضرتي ما لنتي أقدم بيسوا بحوايي أبا بكر أمر بولدتك هدجيه أبو بكر فرضتك إمامها النقضة عايش وحيت يا رسول الله أبو بكر رجل رقيق واي وعلى الجلعان يهي قرآنكو مركو أخناي أهنتك قالب نقونيسا صفك كودني كلاوات ممقلسين كرو ومن البكاء أهن درادت ممقلسين كردتك عمر أمر أصغاك ككاني وعمر أمر أصغاك حق بضاني عمر فر رسولك إلهي وأبو بكر كبدل ويقرادو سندتك مقلسين كرين وعلى الجلعان يهي وبير جلعان يهي أيضا قرآنكو والتأثيرين يا مركو أخناي ما استافسين كرو أهن باك قالب نقونيسا رسول بحرور عايشة أبو بكر أمر دتك هدوجيه عايشه ويكو قنع ويسا إلا حفصي أتكتي أي تيكال رسولك كرنا دعي صلى الله عليه وسلم والشيك عمر إلا قد بدلو وأبو بكر ماشي لقد بدلو أو حفصة تمد ويقشكتي إلا رسولك وناي سواحبتي يوسف كلاتين وارضها أبو بكر أمر دك هدجية دك هدجية أبو بكر رضي الله عنه أبو بكر وحي كت الماما يا من آدي هذا التأثير يا قرآن كينو يهي وعلى دي الماما يا إني حالة دي صارتا مركي مكان لجوغي وإسلام كو بداية أها لبقى تفر ربنا بولا كل مي أبو بكر مر الله لمرك القرآن كأخرين أيو دبك ودوي ويمان جيرين حتى الضمر كمشركين مشركات كأ من عيالك ساسي ودقي سنايان ودوين أيان كدب بيرادين نوغب بح مقال لذا أبو بكر والله ساري مقال لذا مكة أبو بكر ويكبريين وكب حي أصو إسكسو عضان مشركين تكبيدة كوريمين وإن محادة أبو بكر حكي أصو عطا إقوم كيغان إلهي كعبود الله أهي دين تيري من سان دونا وقو عمل فالي لا أهي أغيقو كالقفل علي ميت دوري صباح كفالة دي دو كجوغاي هلوغا دا أبو بكر أبو بكر ننتابن كرم مالها إنتو عجري قصاء وقو الطوافو وقو ريك سدبو داي آنيغا أي حماية أنا كفالة دي دو كجوغا أنا مغنقلي سيدا درتد وين سيدي صلى الله عليه وسلم
أبو بكر جوريجي سوداش كي سو بنان كو عكاق استي نال إلهي كو عابدو قرآن كي واخنا يا صلاة دي بتوكنا يا وحوان أوهم بضان مشركين تي قبضه دي عيال كودي ماشي سو استاقا يا أوهم تو أوين أي لا أوين أي ولا عليا أوهم تو قرآن كو أقلنا يا مر الله لا مر كي مقلان تيبا تأثيرين إيسا وي عبصد المشركين تا والله وعيدان كان عيال كي يدمر كو نقف في اثنين يا labadoodu naga fidnaynaya oo laga yaabo inay diinta marka galaan ninkii kafaalada siiyay ee madaxiisa uu ku joogay intay u tageen beedheen laba mid ina ninkan kafaaladaada kala noqoto macay tahay ama inuu sanbanaan ku soo bixino gurigiisa gudaha aydan qofna arkeen salaadiisa ku tukado quraankiisana ku akhristo waa soo baxayo waa u yimid wuxuu yiri dhageyso qoomka way dhibaateynayaan waana adiga madaxaaga laba mid inaan kafaaladeeda kaaga laabkaala laabta macay tahay iyo damiintaani aka ahay ama inaad joojiso waxaan aad wado banaanka inaad quraanka akhriin baraaki inaad waxyaabo kale ku sameen oo hadda quraanka akhriisay gudaha gasho kafaaladaada hoob u yiri ilaahay baa ka filiga saacadan wixii ka dambeeya saacadan wixii ka dambeeya kafaalada alla ku jooga qaadab u dhahay waxaaga rabbigeena waan caabudaya diintidana akhrisanaya qiso dheer bay ahayd say noqotaba walaalaya quraanka waa quraan mucjiza anagaana loo soo dejiyey waa la iskala xisaabtamaya qof kastoo qur'aanka aad iyo aad ugu dadaal inta badan akhrintiisa waa la bartay badankeena waa laga yaabaa inay garanayaan qur'aankii laakiin qur'aanku waa inuu noqdaa qur'aan ta'athir leh qur'aan na raadin kara qur'aan marka la akhriyo aan fahmi karno dareemi karno qur'aan mar allaala marka la akhriyo waxa aan ku jirno in badan oo kamida aan xasuusan karno inay xun yihiin kadibna aan ka baxno wax badan inay naga dhiman yihiin kadibna aan u soo degdegno inuu saa noqdo waa lagama maarmaan إنه القرآن كسر نقض ولا عليه المركز وحنا أنفعه مركز رب سبحانه وتعالى تسقير هناك أنك هلينا سيد إلهي تلمامي سبحانه وتعالى أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها ذاتك ما القرآن كي سبب كد الدبرين به ما قلبي كقفلي بوي الله سبحانه وتعالى قلبي كمي كقفلي أمر قلميا ما سبب كد الدبران أفلا يتدبرون القرآن قرآن كان ميسن كنت تدبر ذاتك ولو كان من عند غير الله هذا القرآن كإيمان لها إذن الله أهين أكتيسة لوجدوا فيه اختلافا كثيرا إسبران بريتان إسكهر إيمان فرب ضنبات كل حركة لهيدين قرآن كإنه قرآن معجز أهيهي قرآن كإنه إلى حقي سكي مدو حدك فهمي كرتا ما لنتي إقرأ لسود جيه إيا آياتي أقدم بيسي إنت أدحيسي إلا زمن كأن حد جوغنو ونقا ما أرقتي آيات لبدالي ومجرتو مد سكال الله قالي ومجرتو مد لنصقي ومجرتو حالة ها صورنا دقن كي إيا دستور كي إيا وحي أنظرات دكساني إيا وح الله لوحي بلشدي كوه الشيان ما لن بإنبا كقيلي صح ما لن بإنبا دهدو حان أنو مربنو ما لن بإنبا إنك كمظاهرات ده ووحي الدرات إيا شلع لبا بلك مسلو وريغن ما قصنا الدونك نلجوغا ما قصنا إلى سبحانه وتعالى دعنا يا لي إن نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون سوء حفظ سيا الله حفظنا يا ضد برطو سوء قيم لي الله قيمينا هذا برطو سوء شرف لي أش أيا الله شرف يا هذا بكرنا قن تطق عمل فشو وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون بدا إلهي قرآنك وذكري وشرف ووانو ووعدي وحص أذوكوا هي إقام كعجة dib dambana waa laga su'aali doonaa qof walba waa la weydiin doonaa dadoo dad quraaneed aan noqono dad diineed aan noqono maalmahan meersanayna kaliya la akhriyaa oo culimada loo dhiibaa kutubaha iyo marka guri cusub la furahayo beryahan gaawaari marka la soo gataa lagu soo daray wax kale oo mtaqaanaa cadda ziyaada ah oo xaggeena uu ka saray ka yahay qur'aankii ma jiro aabay tadabburkiisii gabadhii guriga jeegta way qaawan tahay wiilkii waxa waaye wuxuu ku dhex jiraa waxyaabo xumaan ah gabadhii maba loo talin karaba odaygi iska badaaba wax uu ku sugay wax kale lama yaqaano xaaladii saasay noqotay idan quraanka quraan dhaqan baa loogu talagalay aqalada in lagu nooleeyo lagu iftiimiya loogu talagalay guryaha baqara lagu akhriyo shaytaan kuma soo gala buu dhahay nabiga sallallahu alayhi wasallam quraanka guryaha ku akhriyo guryaha qubuuraha ka dhigina salaadaha gobol kamida guryaha geeyo kutubkada khaasatan sunnooyinka guryaha qubuuraha ka dhigina xaaladahaas oo dhan maxaa loo sameeyaa gurigu inuu barakoobo gurigu inuu baraka yeesho suu ku barakoobaya guri aanba weligii lagu tukanin salli guriya qarkood ma yaalo guriya qarkood markaad isdhaahdo quraan akhriso oo martido waxa laga in daliska lagaaga doona kitaabka quraanka ah dad heerkaas marayaan nahay dad xaaladooda meesha ay gaarsiisan daanahay gurigiiba shar nagu asay iyo gurigiiba qeyla ka jirta iyo gurigiiba ciyaalkiis ku dardarsameen wax un baad maqleysaa say u ahaan weysa guri diimeed aan ahayn
guri qur'aan aan ahayn guri cizi aan ahayn guri rabbi lagu xuso aan ahayn guriga ilaahi lagu xuso ii ka rabbi lagu xusin guri caamiran iyo guri kharaabo kale kale yihiin waa guriga aan diinta ilaahi lagu xusin subxaana wa ta'aala saa darteed walaalayaal qur'aanka in badan guriyeena aan ku tadbiiqino aan ku xasxaago ku salayno aan gurigeena uga dhigna mid looga dhaqmo loogu camal falo laga akhriye laga sheego markasta laga xuso ilaahi subxaana wa ta'aala diinkiisa lagu akhriye laga sheego waa laga mamarmaan xaaladaas ilaahi subxaana wa ta'aala guriga ku cizeeya sharafna ku yeela ilaahina subxaana wa ta'aala aktiisa khayr wanaag looga gaara salaadaha qayb lagu tukadaa dumarka in badan la rabaa inay ku tukadaan habeenkii marka gool kamid la soo kaca oo rabbi lagu baryo subxaana wa ta'aala nin saxaabada kamid ah ayay rasuulkii ilaahayow mar allaala markii ay roobabku yimaadaan waxaan tujiyaa qoomkayga waan ka tallaadaa waadiga noo dhexeeya mar allaala markuu roobku yimaado saylkanana dhex gala iyo waadiga toga uu soo rogmado ma awoodi karo nin indha yareeyo indhihiisu ay daciifeen baan ahay inaan u gudbo dhanka qoomkayga inaan u gudbo waxaan jeclaan lahaa maalin inaad ii timaado oo aad gurigayga meel iiga tukato meeshaana aan ka samaysto makaan aan ku tukado gurigiisu wuxuu ka samaysanayaa maxal cibaado loogu talagalay wuxuu ka samaynaa uu rabaa maxal nebiga ugu fura sallallahu calayhi wasallam salaada kadibna uu barakaysto saa'isa u sii wato kadibna uu asaga ku sii tukado xaaladaasuu raadinayaa rasuulka allow ii imow oo gurigayga makaan iiga tuko aan aniguna makaano tukad ka dhigade sidaa darteed buu yidhi rasuulka saafcan waan samayn doonaa insha allah subaxii markay qoraxdu kor soo noqoto buu igu soo jarmaaday buu dhahay abuubakarna waa la socday albaabkuu soo garaa istidaan buu qaatay waana u idmay nebigu ma fadhiisan ilaa u dhahay xaggeed jeceshay inaan kaaga tukado gurigaaga waxaan u ishaaray meeshii aan rabay inuu iga tukado meeshaa baan jeclahay laba rakacad buuna tujiyey buu dhahay sallallahu calayh ayuu nebiguna tujiyey sallallahu calayhi wasallam laba rakacadood ayuuna tujiyey makaankaasaa wuxuu rabaa inuu ka sameeyo makaanuu ku tukado meeshaasuu rabaa inuu gurigiisa cibaada hadda wixii ka dambeeya qaas uga dhigo meeshaasuu rabaa hadda wixii ka dambeeya inuu ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala nebi maxamed baa xariga uga jaray nebi maxamed baa u furay sallallahu calayhi wasallam intaa kabacdi bay xabiseen rasuulka waxay ku daahiyeen waa xogaayar oo quraaco loo sameeyey ahlu jaarkii wixii xaafadda deganaa markii ay soo maqleen nebi maxamed baa gurigaa jooga itbaa ninka lagu magacaabo way ku soo aruureen way isugu yimaadeen meeshii bay wada fadhiisteen way nebigooday jecel yihiin sallallahu calayhi wasallam waxay rabaan inay ka qaataan axaadiista waxay rabaan inay xikmadda kala baxaan waxay rabaan hadalka uu sheegayo xikmadaysanay allaah ilaahay xaggiisa uga imaanaya inay dhagaystaan saasay ugu soo xoomeen dhammaantood cabbaar bay sheekaysteen nin baa wuxuu yidhi aw ninkii maalig ahaa nin baa maqnaa markaasa ninkaas waa munaafiqa naga daa ilaahay rasuulkiisa ma jecle waa ninaan ilaahay rasuulkiisa jecleen nin maqlay nebi maxamed baa inta jooga haddana aan soo gelnoon imaanin soomaa naga daa waa munaafiqe rasuulku muxuu dhahay war saaxa dhihina miyaadan maqlin oo aadan ogeyn inuu yidhi laa ilaaha ila allah asagoo ilaaha darti ula jeeda subxaana wa tacaala qof kastoo laa ilaaha ila allah yidhaahda alla darti ula jeeda ikhlaas iyo dhab ay ka tahayna ilaahay naartuu ka xaraantimay subxaana wa tacaala mayabay dhaheen annagu inta badan waxaan aragnaa inuu munaafiqiinta jecle la nafafadhiyo marka matalan meesha waxaan ula jeednaa ninkaa gurigiisa wuxuu ka samaysanayaa qol ilaahay uu ku caabudo maanta qolkii jiifka waa leenahay qolkii fadhiga waa leenahay qolkii tv-ga lagu fiirsanaya waan leenahay qolkii quraacda waanu leenahay qolkii qadada waa jiraa qolkii stoorkii raashinka la dhigi lahaa waa jiraa guryaheenna ma ka mid yahay hal qol olin oo qolkii cibaadada ma ka mid yahay intaasoo guri baan leenahay intaasoo qol baan seexanaa hal qol oo aan ugu talagalnay waan dhahnay qolkaani waxaan ugu talagalnay in leylka lagu tukado amaan ugu talagalnay in ciyaalku ay ku tukadaan aaway ma nagu jiraa haddii ay nagu jiraanna waa wax yar waxaa yarna waa meel yaroo dukhoo waxba aanuba markaa ahayn saa darteed baa ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkii munazalka wuxuu ku tilmaamay nebi muuse iyo nebi haaruun calayhim asalaam mar allaala markuu amraayo wuxuu amray ama uu faray in qoomkooday misr dejiyaan wajcaluu buyuutakum qibla guryihiina qibla ka samee meel lagu tukado meel salaad lagu tukado meel salaada lagu oogo waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira markii qolkii martida qolkii jiifka qolkii kida qolkii kida qolkii saaha qolkii waxaa qolkii alla ka cabsi male qolkii taqwada malaha qolkii cilmiga malaha qolkii ciyaalka qur-aanka lagu bari lahaa malaha qolkii salaada naguma jiro qolkii shaytaanka noo dhiman keliya aan ilaahay ka cabsana subxaana wa tacaala
طاعده اي دينتن ان اسو نقونو وما دينت الهي كدداشه كور قاده حل نقضو الله كعبسغه لسكو دردارم ادي اد اي او في عيهي قيمه بدن وليه انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا مرك اياتك على لو كور اخريانا ضدك ايمانك له ضدك اله سبحانه وتعالى رميي وحا اكرنا ايمان بير اله زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون رب يقول الثلاثه وديتا سبحانه وتعالى الهي بيت الله صارتا موجد مؤمنين معالق مثال يا لو تلماميا معو الهي كم مثال انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياتهن زادتهم ايمانا ايمان باكرنا مر والبي ايات رميان ايمان باكرنا ايمان هو زياده وانا نسقاما وعو كزياده طاعه الهي وعو نكون نسقاما معاصي مر الله لما كان طاعه لتماد ايمانك هو كبعه وكريا مر كانت معاصي بدنت ايمانك وانا نسقاما سادرت على ايمانك الا زياده ايمانك ان لكرصده ايمانك ان كر لو قاده تعالوا نؤمن ساعي اورنجري صحابه وركالي هل ساعه الهي رميني هل ساعه الهي رميني مخي ولا جيدا وران الله اس حسوسنا ميشا ان فديسنا سي ايمان نوغو كردو سي ايمان نوغو زياده كالي ان ايمان رميس ان كرصني ايمانك ولا زياده صدا ولا عليا ايمانك ولا كبعيا ايمانك ولا وينيستا ايمانك وحا لغا دغا ميد سي كوبو اد سي ويناغا الى ايمان با لو با ايمان التقيام ايمان با جنة لغو غلا ايمان با الهي ددك اوغو نمخيا ايمان با الهي ددك خيري وانا كوسيا ماركاسو اله ليهي ايمان با او زياده وعلى ربهم يتوكلون الهي نوي تلا صارت سبحانه وتعالى تلا صار شد الهي ريانن كتجن اد يد بي او هوس ايماني سا الهي رومنتيس سبحانه وتعالى رسولك وحي جل صلى الله عليه وسلم وحال يتسي ساعه قيامه دعدي ايدو بنكي قيامه لا تاغن يحي ايا ريالي يغو تسيي ماركاسا وحان اركاي nabiyadi iyo umadihi horteeda loo soo bandhigay waxaan arkay buudhay rasuulka sallallahu alayhi wasallam nabi raydayna socota koox jamaa saddex qofood ilaa sagaal nabi baan arkay hal ama laba qofood ay la socdaan nabi baan arkay cidna aan la socon buudhay rasuulka sallallahu alayhi wasallam qof la socota ma laha way wadiifadiisi u jeedadiisi waa gutay la ilaaha illa allah dhaha waa yiri cid soo raacdo dhig tal qusiisay ma laha keligii soo iimaanaya maalinta qiyaamah nabi baan arkay cidna aan la socon buu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam anoo xaaladeedu saaxay tahay waxaalay soo rafacay sawaad aad iyo aad u weyn macnaa ashqaas dad fara badan ayaan meel dheer ka arkay nabigu soo noogu dadaalaya fiiri fadanantu annahu ummati waxaan u malaynayaa inay ummadeedii yihiin buu yiri aad buu ugu farxay alla dadkan faraha badan ummadaada waayaan isiri buu yiri markaasaa laygu dhahay muusi qoomkiisi waa nabi muusi ummadiisa ummadaadii ma aha laakiin jihada fiiri dad ka badan kuwii horaan arkay dina akala fiir in kasi balan baan arkay ummadaadi waa kuwana waalay ku dhahay buu dhahay sallallahu alayhi wasallam ummadaadi waa kuwana waxa ku jira 70 kun jannada galeysa ayagoon la xisaabin lana cadaabin allahu akbar mana la xisaabin mana la cadaabin jannada galeysa ummadaadi ka mid yihiin inta markuu sheegnay uu istaagay sallallahu alayhi wasallam gurigiisa uu aaday dadkii way dhex dabaashay war la yeeyeen dadka war dadka nasiib kale ay noqon doonaan qolo waxay dheen waa dadkii saxaabada ahaa walaa ciidan waa anaga saxaabada hadaan nahay hore baan gaalnimo wax u soo marnay waa ciyaalkii islaamnimada inta lagu dhalay aan waligood ilaahay u shariig yeelin waxyaabaha la sheegsheegay nabiga waa ku soo baxay sallallahu alayhi wasallam arintii bay u sheegeen arintii bay u sheegeen oo waxay dhahayn bal meexeyeen rasuulka ilaahay dadka noocaas ah tilmaamo yin aad iyo aad u cajiib badan oo tala saarashada ilaahay ku sareysa iyo rasuulka ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam walaa aan wax baasaysanin ولا ان اسجودين ولا ان استفين وعيابا فربضان او نوعاسو كتلمامي وحونا اغسو غبغبي وعلى ربهم يتوكلون الهنا تلده وديبت سبحانه وتعالى الهي تلده وديبتان ايضو اي بنانتا هدو مضحك وحانونا انا تكنين وعني كرتو يوفرهك قاضي الهي تلصاره سبحانه وتعالى ايضو اي بنانتا انا ازداوين كرتو يو داود فرهك قاضي الهي سديبيا سبحانه وتعالى saadartid ayaa Abu Bakar mar allaala markuu xanuunsaday xanuunkii geerida dhaqtar ma ku eegay baa la yiri ka ugu sareeyay eegay buu maxuu ku yiri fa'al lima urid waxaan doonaa sameeyna ilaah wuu la jeedaa subhanahu wa ta'ala hadaan doonaa ku caafin hadaan doonaa xayaadadan ka qaadanay dad fiqay haya alla aad ugu kalsoon subhanahu wa ta'ala ilaahi talasana shadiisa ku dheer wa ala rabbi yatawakkalun ikaa akash bi nafsin ba istaawi ya rasuulallahi ilaahi ii tuug inaan kamid noqdo dadka
dadka aad sheegaysay 70,000 jannada galaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo qaala anta minhum nasiib badna waad ka mid tahay waad ka mid tahay ninka la istaaga rasuulka allow ilaahay ii tugana inaan ka mid noqdo cukaasha kaaga soo dhaqay buu dhahay nebi waa lagaa soo hormaray cukaasha kaaga soo hormaray marka xaaladdu waxay tilmaamaysaa wa calaa rabbin yatawakkaluun ilaahay bay talada u dhiibtaan ilaahay bay tala saartaan shadaarada iyo raganimada iyo xifrada iyo xirfadaha la bartay iyo shahaadooyinka la wato risqigu ma aha risqigu ilaahay baa keena subxaana watacaala waxani waa dadaal nala amray oo wax dadaalo qofku u samaynaya dadaalkaa ku tarax tegina oo salaadaha uga tegina oo diinta ilaahay ugu ciyaarina waxyaabo fara badan ee dadaalka ilaahay u tala saartay subxaana watacaala haddaad saacadda marka qoraxda soo baxdo ilaa ay ka dhacdaad meesha fadhisoodan tukanin shirin ilaahay kuu qorin kuu imaan maayo haddaase masaajidka shanta mar aad soo xirta meheradaadii dukaanka oo deeshaa timaado wixii ilaahay kuu qoray bannaanka lagula fadhinayaa ilaa aad ka timaado qofkaa bixi maayo waa ilaahay baa bixinaya subxaana watacaala xaaladdaasi aad iyo aad aan ogaan insha allahu tacaala walaalayaal waxaa isu dardaarmaynaa khayrka iyo wanaagga waxaa isku dardaarmaynaa allaka cabsiga waxaa isu dardaarmaynaa inaan noqono ummad diineed inaad noqotaan ummad isku duuban inaad noqotaan ummad aan isxasdin inaad noqotaan ummad walaala ah inaad noqotaan ummad aan qabyaal ka dhexdhexayn inaad noqotaan ummad masaajidada camira inaad noqotaan ummad khayrkii wanaagga ku dadaasha waa waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmaya waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmaya salaadaha walaalayaal salaadaha dayacina rasuulka wasiyada ugu dambeeya salaa salay naftu ka baxday sal alay wasalam aaba haddii lagu dhihi laa wuu dhintay wuxuu ku dhahay wiilkayga qabrigayga soo dhiso lacag baa dhimeed waa dhisi lahayd soo maaha dardaaranka nebiga wuxuu ahaa asalaa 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 dayicina aad iyo aad uqaa ilaahayna ka baqa subxaana watacaala waxyaabaha aan wan wanaagsanayn anshax xumida akhlaaq xumida sumcadda muslimiinta ma sumcadda soomaalida sumcaddiina kulli waxu dhimaayana aad iyo aad isaga ilaaliya walaalayaal xaaladdaasi khayr iyo wanaag badan baa lagu gaara adduun iyo aakhiro qof kastoo annaga naga mid ah waa inuu ku fikiraa sidii khayr iyo wanaag loo gaari lahaa waxaad ka soo tagteen bulsho iyo mujtamac baabacsan waxaad ka soo tagteen bulsho iyo mujtamac aad iyo aad isaga rafaadsan waxay sugayaan waa idinka walaalayaal wixiina yana noqonin ciyaar idinkii ha noqonin ummad aan hami kale ku jirin ha noqonin ummad xaalahaas oo dhan ah dhalaalkaan aad u jeedaanee magaaladan dukaamadan quruxda badan ee waaweyn waddankan si fiican u dhisan meelaha aan soo maraye quruxda badan jidadka aad iyo aadka u fiican annaka ma lihin walaalayaal ummad baa samaystay ogaada dad baa samaystay maskaxdiina ku haaya dhulkii jajabnaa meelihii mugdiga ahaa ayaan leenahay sidii maskaxdeena aan u dhisan lahayn oon u wanaajisan lahayn oon u qiimayn lahayn aan ku dadaalno ku noolaada ilaah baa idin qadaray subxaana watacaala dhibaatadii mashaakilka ka daaya ilaahay idinkii subxaana watacaala ogaada meesha noocaana in dhulkiina ahayn ha ku talagelina caruurtana bal uga sheekeeya in badan waxaa dhici kartin inta ku wada dhasheeno waxoogaa soo wooyneedeeno dhulkaanu markaad bakaaraha geysoodho aab waxaan waa maxay inuu dhaho waa suuragal u sheega dhulkiisa inuu meesha ayaa ilaahay idinkii marka taana ku xisaabtama walaalayaal wax badan yaysan idin dhaqan bedelin wax fara badan maskaxdiina ku haaya intii dhoof rabto hore usii socotana ujeedadu ha noqoto ilaahay dartii iyo inay ummadda badbaadiyaan inta joogta saas oo kale 10 qofood 20 qofood 30 qofood haddii inkasta maskaxdoodu ay ku jirto sidee dadka loo inqaadin karaa sidee loo badbaadin karaa hooyooyin baa jidka kusoo dhala walaalayaal qaaraasay usoo tahriibaanay usoo cararayaan ku umula mtaqaanaa jidka qaaraa bahalla ku cunaa qaaraa tuuga u gashaa qaaraa dhibaato fara badan ku jiraa waxaasoo dhan waa dadkiina wa ehladiina wa walaalihim wa muslimiin wa soomaali inaan u danqana waa lagama maarmaan inaan u danqana calal aqal qofkii wax kale u qaban waayo ha u duceeyo ilaahay subxaana watacaala ha u tuugo dhibaatada ay rafaadka ilaahu naga bixin karaa subxaana watacaala ilaahayna naguma raajin doona insha allahu tacaala wafiyona ayaan kuwii ka baxana waanu noqon doonaaye walaalayaalo aad iyo aad ha loo dadaalo maskaxdiina in badan geliya maanka wax badan ku haaya ilaahay subxaana watacaala wafii yowm min alayaam wuxuu nooga bixin doonaa markaan annagu taqayur samayno oon isbedelno ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim tan labaad caruurta aad iyo aad ugu dadaala caruurta in badan ku dadaala caruurta wax badan dhaqan roga iyo afkooda ka dhuma iyo cilmi darro iyo wax noocaasa aad iyo aad uga ilaaliya insha allahu tacaala bulshada ay ku nool yihiin waxbay ku barteen
انجلش بيكو هلا لقدوين بدن بيكو هلا وحس والدك كو هل كريم بيكو هلا ونعم الى سبحانه وتعالى بل سدين الاسلام في كل ادي ابو تفترسيه ضمك ان بدن استحيل عليا وضعفي مساكين ان الله انت ابو صبر كرتان الصبر انت اضل قادن كرتان اضل قاقه فرينكو اد بو بطي مشاكل فرب بدن با كهيستا dibaato fara badan ba beedadka ka taagan waxyaabaha soo dhaweey jira waxa kale jira dhalinyar fara badan oo inta iska soo meersadeen iska soo baxay meeshaana jooga saadadteena aadna looga cabanayo qaftan Nairobi intaan joognay gabdho fara badan baa noo yimid nin kasta laga cabanaa inta badan koob Afrika laga soo tilmaamaa saadadteena Ilaahay subhaana wa ta'aala aad iyo aad Allah wax xishoodo khayrki wanaagan ha lagu dadaalo run xaqiiqdi midi ku timaada todobada ugu dambeysa ku leedahay wuu baxay halkaan soo tilmaamaysaa taleefanka markaan soo dirno qaar badan baa la soo hadalnay qaarna way naga dansadeen waa naga dansadeen taleefannada qaarna way naga qabtaan diriba imaara isbuuca ay imaanaa yiraahdaa marka gabdhaasna bal hal soo fiiraadii kadad ku jirtaan yaa dii kalaba bal gabdhaasna bal xoogaa si fiican Allah soo fiiriyo insha Allah ta'ala ilaah subhanahu wa ta'ala xiriiriga naga saaro dhibaatada faraha badan haysta ilaah naga bixiyo illa kala fogaado oo la kala cararo lama jecleyn qof kasta wuu jecelaa xaasaskiisa miis inuu iskala dhexnoolaado duruf iyo dambi qiimide dhibaatooyinka ilaah naga rafaa insha Allah ta'ala Allah xaqa xaqa hana waafajiyo inta xanuun sana caafimaad taama Allah siiyo inta dhibaataysan dhibta Allah ka bixiyo in alaalinti rafaa sarfaadka Allah ka bixiyo risqiga xalaal meel sahlanoon gaari karna ilaah hanoo dhigo meelaan cibaadada kaga mashquulin ilaah hanoo dhigo subxaana wa tacaala xaasaska Allah noo hagaajiyo raggana Allah hagaajiyo caruurtan ilaah hanoo hagaajiyo diinta islaamka kugu ku dhaqma Allah naga dhigo ummad mid ah oo qalbigooda isku soo dumayna rabbi hanaga dhigo subxaana wa tacaala xiriiriga wadanka haysan ilaah ha ka bixiyo dhammaan waxaan rajaynayaa san khayrkan iyo wanaagan kugu kulannay inuu ilaah jinnoo kiisa nagu kulmiyo subxaana wa tacaala waxaan wax badan sheegay haddana sheegayaan aad ugu faraxsanahay imaashaha meesha habka soo dhaweynta ah wujuhda tayibkii horteeda fadhisa taa waxaan filayaa inay igu kalifi doonto inaan haddii ilaah nafta lagu gaarsiiyo aan soo noqon doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.